kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xafiiska Somaliland ee waddanka Sweden oo markii ugu horeysay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV uu booqday. Waxa uu ku yaalaa magaalada caasimadda ah ee Stockholm, qaybta ay safaaraduhu ku yaaliin. Inkastoo aanu calanka Somaliland dibadda ka muuqan, gudaha waxa ka socota shaqada safaaradaha mid la mid ah. Waxaan kula kulmay wakiilka Somaliland u jooga waddanka Sweden, Sekriye Xasan Wacays, gudoomiyaha daladaha guud ee Somaliland Mustafa, iyo laba qof oo shaqaalaha safaaradda ka mid ah. Adeega ay dadka reer Somaliland u hayso ayaa ah mid ballaaran, inkastoo aanay ahayn safaarad la aqoonsan yahay. Haddana waxaa laga qaataa fiisayaasha oo dadka u soo ambabaxaya Somaliland ayaa soo mara, haddii ay yihiin ajnabi iyo dadka Somaliland u dhashay. Waxayna ka mid tahay safaaradaha ama xafiisyada dibadda ee Somaliland ee ugu cadcad marka loo eegayo dhinaca shaqada iyo horumarka. Ugu horreyntiibana waxaan la kulmay Faysa Maxamed Colaad oo qaabilsan qaybta fiisayaasha. Waxaana iga warantay qaabka ay u bixiso safaaradda Somaliland fiisaha. Aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa maadaama aad markii ugu horreysay xafiiska Somaliland Embassy nagu soo booqatay. Booqashadaadana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Okay, bal Faysa, waxaad u sharaxdaa daawadayaasha waxaad u qabataan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, waxaan ahay anigu sekretariga xafiiska safaaradda Somaliland ee Stockholm waddanka Sweden. Safaaradu howlo badan bay qabataa, qaybo badanna way ka kooban tahay, laakiin anigu waxaan qaabilsanahay oon qabtaa qaybta fiisayowga ayaan dadka u sameynaa. Xafiisku wuxuu furan yahay 9 subaxnimo ilaa iyo 4 galabnimo. Xafiisku wuxuu leeyahay website laga dalban karo fiisayoga aan sameyno. Waxay ka kooban yihiin bil ilaa 3 bilood. Waa kuwan sidaad arkayso. Waxaan u sameynaa dadka u safraya Somaliland, haday yihiin shacab caadiya, haday yihiin dad ganacsadayaala, iyo haday yihiin dadka waddankan u dhashay intaba. Fiisaha markaan u sameyno, waxaan siinaa rasiidka aan lacagta kaga qaadnay si aynan mar labaad halkaa airportka arkayseyna lacag ugu bixinin. Waxaan ka dhammaystirnaa waxyaabaha macluumaadka ay looga baahan yahay oo dhan. Fiisaha kan aad halka ku bixisaan waxaa laga qaadan jiray airportka Hargeysa. Xilli maad soo kordhiseen in halka laga qaato? Runtii walaal, iminka way kala duwan yihiin dadka passaportka weyn ee Swedishka citizenshipka haysta waxay ka qaadan karaan airportka Hargeysa, laakiin dadka travel documentiga haysta muddo dhowr sano ah waxaa la soo rogay sharci ah in Scandinavianka oo dhan, dadka ka baxaya Arlanda airportka weyn ee Sweden, aynan bixi karin ilaa ay sitaan fiise Somaliland. Marka dadkaas weeyaan dadka u badan ee fiisayowgan qaata. Okay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Dalada guud ee Somaliland iyo xafiiska Somaliland ayaa inta badan isku lamaan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey wada shaqayntooda Mustafa oo ah gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland. Daawadayaal, waxaa ila jooga gudoomiyaha dalada guud Mustafa. Mustafa, kusoo dhawow telefishinka Bulsho TV. Aad mahadsantahay walaal Yuusuf, aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa sidee baad u wada shaqaysaan adiga iyo safaaraddu? Aniga iyo runtii safaaraddu si wacan baan u shaqaynaa, u wada shaqaynaa. Safiirku berigii hore wuxuu fadhin jiray meesha iminka aan joogo, ayuu wuxuu ka ahaa gudoomiyaha dalada guud ee Sweden. Aniguna waxaan ahaa markaa khasnajiga. Muddo badan baan wada shaqayn jirnay. Markii dambena wuxuu nasiib yeeshay in markaa loo magacaabo safiir,
dabeedna anigu markaasaan gudoomiyenimadii booskiisii aan kala wareegay. Maadaama uu safiirku hayo xil weyn oo runtii aada u muhiima, aniguna runtii aan hayo xil kaloo isna muhiima, labadooduna runtii aanu matalino bulshadii reer Somaliland, waxaan u wada shaqaynaa si wanaagsan. Waana runtii muhiim in dalladu iyo safaaraddu inaanu wada shaqeyno oo dee danaha guud aan ka wada shaqeyno. Marka runtii si wanaagsan waxaan baan u wada shaqeynaa meelo badan. Runtii waa suracnaa, waa suwargelinaa, waanu isu sheegnaa wax allaala wixii runtii soo kordha dhinac walba ha noqoto. Haddii wasaarad arrimaad la tegayo ama haddii cid lala kulmayo ama hadday baarlamaan la tegayo ama haddii ganacsata xidale la kulmayo oo kale, intaba waan iswargelinaa, waan wada shaqeynaa. Aad iyo aad idinku ka dallad ahaan maxaad u qabataan dadka reer Soomaaliland? Runtii waxyaalo badan baan u qabanayo oo adigaaba goob joogo ilaa xalay ilaa iyo maanta adiga halkan na wareysanaya. Horta waxyaalahaan qaban waxa weeye inta badan wax bay conference bay u badan yihiin dhinac walba ha noqoto. Waxaa kaloo iyadana runtii iyagana dheeraad noo ah. Sweden waad ogtaho waa waddan runtii aada u ballaaran. Muddadii aan joognay ee anigu iminka de aan dalladda ku jiray iyo iminkan gudoomiye noqdaba, dabaad aragtay Sweden kama baxdaba wararka. Maalin walba waxaa ka dhaca activity, waxaana waxaa sameeya qabanqaabiya waa dalladda. Wafdiguna runtii aada iyo aad buu noogu ballaaran yahay noogu yimaada Sweden. Runtii oolisiis daba joog ah waxay noqonaysaa marka wafdi walba noo imaadana inaan si wanaagsan anagoo marka anaan kala saarin marka xisbigu yahay ama uu dematelayo dhammaan dalladdu ay soo dhaweysaa oanu sameynaa sidii bulshadu la kulmi lahaa, sida bulshadu iyo siyaasiyiintu ama dadka dibadda nooga yimaada ay u wada kulmi lahaayeen. Marka runtii waxyaalo badan oo way qabataa dalladdu, mana nasanno hadday ramadaan tahay iyo haddii fasax lagu jiro. Intaasoo dhan waxaa dhaca activity. Qoraalayaal baa noo yimaada iminka 16-ka bishan November waxaa jirta inaanu sameynayno barnaamij ballaaran. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu Cabdikariim ooga noo yimaado isna uu halkan yimaado Sweden oo ka hadlo barnaamijkan qabyaalada. Waabanu xusnaa November iyo December nasta haddana way soconaysa, marka waa isdaba joog runtii waxyaalahaan qabanaa. Waatan Mustafa, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa dad baa jira kolleyba haddii meel hawli ka socoto waa lagu kala arki duwan yahay, dad badan baa jira oo idinka idin dhaliilaya adiga iyo sikiriya gaar ahaan, maxaad leedahay dadkaas? Walaal, anigu dhaliishu waa saxooda way jiraysa, ode qofku ma saxsana. Anigu ka odhanmaya boqolkiiba boqol waan saxsanahay, boqolkiiba boqol qof biniaadan baan ahay, khalad uu dhici karaa. Laakiin haddana waxaa fiican in laysu wargeliyo, wax laysu sheego, laysu dhaliila. Anigu mar allaale marwalba dhaliishu waan ogolahay, waana runtii waxay ka mid tahay dumowanaadyada. Dad baa diida dhaliisho dee yiraahda dhaliishu socon mayso. Anigu dalkani dee dowladdan oon shaqeeyaayo qeyb baan joogaa, dee maxaa ku dhahdaa wasaaradda ganacsiga, shaqa abuurka iyo tacliinta iyo meelo badan oo dowladda ayaan u hayaa. Xildhibaanna waan ahaa boqol, si waan garanayaa dimuqraadiyadu waxay tahay weyna wanaagsantahay in la isdhaliilo oo ceeb maaha. Qofka hadduu ku yidhaahdo waxaa keliya oon daran yacni hadallada foosha xun iyo moogtahayd ayaa reeban, laakiin in la isdhaliila, la isweydiiyo oo way fiican tahay. Anigu waa soo dhaweynaya, anigu aad baan ugu faraxsanahay. ugu dambeyntiina waxaan xafiiskiisa ugu tegay Sakariye Xasan Wacays oo ah wakiilka Somaliland u jooga waddanka Sweden, waxaana uu iga waramay qaabka ay u shaqeyso safaaradda Somaliland ee ku taalla magaalada Stockholm. Waxaan weydiiyey su'aalo kale oo ay isweydiinayaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden. Kusoo dhawow ugu horeyn Bulsho TV Abastor. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Yuusuf, adiga iyo TV-gaad Badashe Bulsho TV. Marka soo dhawaada way waxaad nooga warantaa ugu horeyn waxaad u qabataan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden iyo waddanki? Runtii shaqada aanu haynaa waa shaqada xawindariiqan waxa la yidhaahdo Embassy Streets, dariiqa ay ku yaalaan safaaradaha dalkan Sweden. Shaqooyinka ay qabtaan ayuu baanu qabanaa, ha noqoto maxaday u adeegidda shacbiga danaha kale Somaliland, hadday noqoto maxaday mid ay dalkii ku booqanayaan ku tegayaan fiisayaal, ha noqoto hadday noqoto maxaday cadaymo
يوحي باهية دالك كحد ما تاسوح عن برشدة وقبرنا وحنا نقبرنا كله وحنا اسكحر كله بعد دال وأنا كشقين ورتي أمسنا هنا دوح وين وقبرنا دالك أنا قط حرير كله لأن هاي بحدي حكومة دسولين ويسار داري ما دو دو رئيسه بارلوان كان نقطه ما جنحست هذا إيه ما قشة ياش وده كان نقطه مركا شقين هذا فربنا أو كبد بلعنا شغلة شغلة كابتن سفارة ضايع رانا كوينا أدي إن دتك غربة وحي ليه جين سفارة ضايع حيران تهاي سفير كونه وحيش كده كتير على الصعدة الدنيا الدافي هيدا أو محن كونه ضايع الشقة دي فديت بين نقطة أمس كم يصير تبع سفارة وحلو شيء كنا مقالة ستوكهولم هذا دتك كده شوي بسالو أرد دتك إنه ودت أدو ناكسن أنت بنا وحيش كده قف كونا جيس مركو الشقة كتوه لكن حفيزك هو أفريقي هاي شنطة عشو ينباك الشقيسة سنين تا إلا جمعة سفارة دو ساو ما شقيا ولبا يقول بلا بلا نيسكي مادان ووحي أديقي لوقة بني لوقة بتا وحوين دا إنت خصيصة الشعبية تكالي أن قرال هانو الشقيني لنا ما هاد واحد بشيو دا الله شيبو الشقة دا دون واحد تهي إنا حيرك هالكن هكاتيو إن أن إديان حيدك وقاتي ودك يجيو إن أن مالها دانا هم نقاتي لان تقنو مركا وحنو لحيا سومال لان يسودن حدي أي تاسيل لا لاي هاي محادي وصودا واشق دايدا إن ودكو هايو وحا دادك غاربا وحيدي سفارة سومال لان مقالة ستوكهولم وحا كشق دايا داد أجي نبي يدو أي جوغان داد رير سومال لانو أقوان تالي محا سببين كشق دايا داد أجي نبي سفارة يدو الحيلي كرو قف أقون تالي وريش سومالي لان روتي سومالي لان در ويكا شاقيان ماداما وانو باهناي الرسوش وحاليا شاقيان اللي لان موسى أبراهام وروتي أنا منسينا هاي قفك سومالي لان در سينا نوچلين وشاقين جلي هاي دوين السيدة مشاريدة بحسة وحيالا بادن وود كين يالا ومحادي بارلبان كدل كان يالا أمبا وسارد عرماد بدي يالا وطاريخ دي سومالي لغا هاد ليو يالا een qoray waxa weyn waxa weyn aqoontiis waxa weyn in lawyer ah aniga ahaan wuxuu ila shaqeeyaa waxa la taliye xagga siyaasadda iyo sharciga marka waxa weyn u baahday cid kasta oo dalkeena wax u taraysa oo wax qabanaysa ma aha kaliya waxa weyn dadka ila shaqeeyaa aad bay u farabadeen waa isuu jir farabadan baa ku jira qaar fulwantri ila shaqeeyaa iyo qaar maxayday xafiiska ila midba marka meel kasta oo danta iyo faa'iida Soomaaliland u sameeyay ku jirto waan gareynaa dadka kale ee diyaarka ah ee aqoon ku soo kordhinaya Soomaaliland wuxuu tarayna xafiiska uu fureeyay cid kastaba Soomaaliland hadda iyo waqtiyadii hore hadda waxa dadku ay leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda hoos bay u dhacday wadamada Scandinavian ka bal nooga warbixiyay xagay maraysa qadiyada Soomaaliland xafiiska kana fadhido waxa la furay intii aan xilka hayay labastare bar een waxa fiisa kumina lahayn dalkan een waxaan filayaa taas inay tahay talaabo wasaaradda arrimaha dibadda ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay toro u qaadeen xagga siyaasadda arrimaha dibadda een habeen dambe salaasada waxa lagu soo deynayaa barnaamij dhamaystiran oo daba socda een kulamadii ay noogu yimaadeen wasiirka maxay een wasiirka deegaanka iyo wasiirka macdanta ومركي قوري سي تاريخ سومالا لغا سو دينيو تلفزيون كيسولن يو دالهان لغا سو دينيو مركا سياسة داري مهد بدي سومالا هروس عطا لكن تماشا كباحدي وحي سوق لغاشي كيسيني يو كتري كتين تبا كباحدي لكن شاقا عدك ايا حكومة دهان يو السارة دهان بانو هاي لادالك أليا دو قدميتي واحن قوي ديني يا محاد عدوكو وقم باقي ساتات كرهير سويدان wadankan ku dhaqan ee reer Soomaaliland iyo guud ahaan dadka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ba runtii waxaan ugu baaqayaa waa mid waa unityga waxaan leenahay dal dadku mid ay nahay maalin baad baa xilka haysa maanta xukuumad baad joogtay shalayna xukuumad baad joogtay cid walaa waxay taraysa laakiin dalka magdalka Soomaaliland joogno qof kasta dalkiisa waa boolis wuxuu waa nationalist dadku inay noqdaan nationalist kala fikr duulan laakiin inay dadku ahaadaan wadaniyiin oo wadankooda ilaashadaan maanta Soomaaliland waxa ay leedahay rajo fiican ba soo noqota oo soo socota oo aan hubo 10 sano soo socda
أفر ملينا يبر بينا ما له رنا وكذا واجي إلا ينصر شقة تقدرون لكن تدبان ربين إني تعسي نصر تقشو ما كانت تكينا هذا أن إيه وسياسة أندون دولارين إن أرماء السوشيال ميديا يورر دات كلا وضعن أنا قادرين تلك النوع مشتقين أن قف قستو أم السولنا السقا وقتيسي ينرشيسي وهرية دات كيسا نين مسولنا دات كيسا مخيامة يمركا إذا كنا أنت حلك دين هاي السن نبي على سلاسل عليه راعة دتكم هذا دين مسؤولين تاع حلك دين هيا كراعة هذا أنا قلت حلبنا سارا إذا كنا تلا راعة تاجر دين أنا بحناي قرأك النورس عنا يا سمال نقول مشكين أنا أنت عيان كسواف ميرين واحد نلا سعوتيين أي يعني هو يوسف عبد الله دقحتور واحد كده ونيسين تلفزيون كعالم جاهي بقول في التيفي تاني أنتي ما مشكلة مدا كل مدا نوح نيجي كتير يعني نبات كليف